السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساحي بيال مالمهي وقدم بيي ورباهين تدوني دا إياه قارهان تن منطقة دقيسك أفريكا وحيسوينو هذا الهيين سور رغال علنتي أي سور رغال عليين حوقق معارض كدالك إتوبيا إي تي بي ألف قارهان ويرارذي أي كوقب سدين مغالوين كواوين إي أي كمتهاي عاصمة دمامل كقبل كتغراي إي مقالي ورباهين تقار كيدو حيفالوين كبحينيين بلاد الرقا إيسراكيش هرمود ككا ويركاسي لبك علين تقا ee ay ku soo qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya xoogaga TPLF magaca general Sadkan Gebretsensi waa mid ka mid ah generaladii la sheegay inay ka dambeeyeen ama ku suntan yihiin guusha ay gaareen xoogaga mucaaradka ama fallaagada TPLF mowduucan waxaan ku eegi doonaa waa kuma shakhsiyadda Sadkan Gebretsensi waxa markii labaad noloshiisa kacdoon hubaysan oo ka dhan ah dawladda Itoobiya ka wada buuraha gobolka Tigray generalka ugu sareeya ciidamada xoogaga TPLF kaasi oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada waddankaasi Itoobiya sida uu qoray falanqeeyaha arrimaha qaarada Afrika Alges Dewal Alges Dewal waxa weeyii agaasimaha fulinta ee hay'adda World Peace Foundation ee Fletcher School of Law and Diplomacy ee jaamacadda Tufts ee dalka Mareykanka taliyaha xoogaga Tigray General Sadkan Gebretsensi ayuu qoraagu ku tilmaamay mid ka mid ah ragga jiilkiisa Afrikaanka ah ugu wanaagsan waqtigan dhinaca istaraatiijiyadda militariga iyo hawlgallada gaarka ah ee ay ciidamadu ku weerari karaan ama ku qabsan karaan bartilmaameedyadooda inkasta oo marxaladaha militariga iyo jabhadaha qaarada Afrika ay marxalado kala duwan soo mareen haddana waqtigan oo cilmiga militariga si weyn loo kororsaday generalkan Tigrayga ah wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeya dhinaca hawlgallada istaraatiijiga ah ee militariga guud ahaan qaarada Afrika 86 jirkan ayaa sanadkii 1976-kii wuxuu ka tagay jaamacadda Addis Ababa oo uu ka baranayay maadada biology-ga waxana uu ku biiray Tigray People's Liberation Front TPLF xilligaas jabhada ayaa dagaal kula jirtay dawladdii Mengistu Haile Mariam ee dirgiga ahayd qiimeyntiisa xirfadiisa abaabul iyo sida uu u soo jiidan jiray kalsoonida dagaalyahanada ayaa ka dhigtay in sanada gudahood uu kaga mid noqdo ragga ugu magacaweyn taliyaasha jabhada TPLF taasi oo aakhirkii keentay markii ay EBRDF talada dalka Itoobiya qabsatay sanadkii 1991-kii in uu ka mid noqdo taliyaasha waaweyn ee ciidamada qaranka waddanka Itoobiya bishii May sanadkii 1991-kii General Sadkan oo hoggaaminaya xoogaga TPLF iyo Eritreankii taabacsanaa ayaa gacanta ku dhigay caasimadda Addis Ababa waxana ay xilka ka tuureen Mengistu Haile Mariam hoggaamiyihii kaliya taliyaha ahaa ee waddanka Itoobiya waxa uu ku guuleystay generalkani in xoogagii TPLF ee qabsaday caasimadda Itoobiya ay sugaan ammaanka isla markaana ay ilaaliyaan kala dambeynta iyo hawlaha dawladda sidoo kale laga xakameeyo in ay ku kacaan bililiqo iyo burcadnimo saddex maalmood kadib markii ay caasimadda galeen 28kii bishii May sanadkii 1991kii waxaa si habsami leh mushaharaadkoodii loo siiyay shaqaalaha dawladda 7 sano ee xigtay General Sadkan ayaa hormood u ahaa mashruuca dib u dhiska ciidamada Itoobiya waxaana xilligaas loo dilacsiiyay darajada sare ee general waxa uu dib ugu laabtay waxbarashadiisii isagoo shahaadada MBA ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Ingiriiska xilliyadaas waxa ay xaalad amni darro xoogan ka jirtay dalal ku yaalay geeska Afrika janankan ayaa sanadkii 1969-kii militariga Itoobiya u diray gobolka Gedo ee Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururkii Al-Ittixaad Al-Islaami ee saldhigyada ku lahaa gobolkaasi sidoo kale hawlgalladii ay ciidamada Itoobiyaanku ku galeen goobo ka tirsan gobolka Gedo ee waddanka Soomaaliya waxa kale oo uu si qarsoodi ah ciidamadiisa u geeyay gudaha Suudaan si ay u taageeraan jabhadihii ku kacsanaa madaxweyne Umar Xasan Al-Bashir xilka ayaa laga qaaday General Sadkan kaasi oo muddo dheer aaminsanaa in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu halis muuqata ku yahay guud ahaan Itoobiya arintaas oo ay ku diideen qaar ka mid ah jabhadii ay ka wada tirsanaayeen TPLF gaar ahaan hoggaankii TPLF balse ugu dambeyn maanta waxa ay noqotay in isaga lagu bogaadiyo aragtidii uu ka qabay Isaias Afwerki ee halista ku ahayd maamulkiisa jananka ayaa ahaa ninka qorsheynta u qaabilsan militariga Itoobiya markii uu qarxay dagaalkii uu dalkiisa Itoobiya la galay waddanka Eritrea sanadkii 1989-kii waxa uu ahaa dagaal ba'an oo ay ku dhinteen ku dhawaad 80,000 oo qof oo labada dhinac ah sida lagu sheego tirakoobyada rasmiga ah ee laga diyaariyay khasaarihii ka dhashay dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea dhexmaray dabayaaqadii sanadihii 90-maadkii General Sadkan
ayaa doonayay in ciidamada Itoobiya ay galaan caasimadda Asmara balse waxa qorshahaas ku gacan saydhay ra'iisul wasaarihii xilligaas Atomelle Zenawi dagaalka kadib waxa ay kala qaybsanaan xoogani soo dhex gashay hoggaanka sare ee TPLF Melle Zenawi ayaa xilka ka qaaday General Saadkan oo markaasi ahaa taliyaha ciidamada Itoobiya intii muddo ahayd kadib waxa uu jirankan awood badan la qabsan lahaa nolosha shacabnimada ah isaga oo u bartay noloshii dagaalka iyo jabhadnimada muddo kadib waxa uu shaqo ka helay hay'adda waddanka Ingiriiska u qaabilsan horumarinta caalamiga sidoo kale waxa uu noqday ganacsade isaga oo warshad khamriga farsameysa ka hirgeshaday magaalada uu ka soo jeedo ee Raaya oo ku taala galbeedka gobolka Tigray soo dhawayntii Abiy Ahmed maxaa hadaba ka dambeeyay xaaladda ninkaniise sidee bay noqotay qayb kamid ah saaxiibadiisa TPLF ayaa ku dhaliilay inuu soo dhaweeyay magacaabista Abiy Ahmed ee sanadkii 2018kii kaasi oo noqday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya markii ugu horeysay taariikhda Itoobiya ee ninka soo jeeda qowmiyadda Oromadu uu xukunka waddanka Itoobiya gacanta ku dhigo waxa uu xilliga sheegay ninkani in uu diyaar u yahay la shaqeynta Abiy Ahmed qaar kamid ah saaxiibadiisa militarygu sirkaalkan waa ay ku dhaliileen in uu aragti ahaan waqtigaasi soo dhaweeyo magacaabista Abiy Ahmed sanadkii 2019 waxa uu qayb ka noqday koox ku dadaalaysay inay dhexdhexaadiso Abiy Ahmed iyo TPLF balse waxa uu isaga baxay sanad ka hor isaga oo sheegay in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed aanay ka go'nayn in uu si nabad ah ku xalliyo khilaafka ka taagnaa maamulka gobolka Tigray iyo dawladda federaalka Itoobiya markii uu bilowday cadaadiska ka dhanka ah mas'uuliyiinta Tigray janankan iyo kooxo kale oo la socday ayaa waxa ay u wareegeen magaalada Maqale bishii November sanadkii 2020ka waxa bilowday dagaalkii gobolka Tigray General Saadkan oo u muuqda in uu dhinac iska dhigay khilaafka kala dhaxeeya TPLF iyo Abiy Ahmed ayaa ku biiray jabhada General Saadkan oo u muuqda in uu dhinac iska dhigay khilaafka ka dhaxeeya TPLF ayaa ku biiray jabhada iska caabinta dhalinyaro badan oo ka cadaysan tacadiyada ka dhacaya gobolkooda ayaa ku biiray jabhada waxa sidoo kale hubka qaatay rag badan oo da'ah oo ruug cadaa ah oo hore uga soo tirjanaan jiray xoogagii TPLF ee dagaalka la soo galay waddanka Itoobiya dawladdi dhargiga muddadii dambe ee Itoobiyada cusubna hawlgab iska ahaa dawladda Itoobiya oo jananka iyo saraakiil kale ku eedeysay khiyaamo qaran ayaa amartay in la soo qabto maxay hadaba sahlayaan isweydiinay rogaal celinta TPLF ay ku qabsatay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray jabhada iska caabinta ee la magac baxday Tigray Defense Forces TDF ayna kamid yihiin dagaalyahanada TPLF iyo kuwa kale ayaa dagaalka kula jirtay ciidamada Itoobiya General Saadkan ayaa kamid ah taliska dhexe ee jabhada waxaana uu door muuqda ku leeyahay hawlgallada military ee waqtigan ka socda gobolka Tigray bishii January ee sanadkan 2022ka waxa uu General Saadkan sheegay in jabhadooda ay xaaladu ku adkayd gaar ahaan weerarro kaga imanayay dhinaca dawladda federaalka Itoobiya oo lagu baacsanayay iyaga oo ku sugan xataa buuraleyda gobolka Tigray dagaalyahanada jabhadana waxa ay wadeen hub fudud iyo dagaal googoos ah balse si la yaab leh ayay ugu soo rogaal celiyeen ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ee isbahaysanay generaalkan ayaa ka gaabsaday inuu sheego tirada dagaalyahanada kaga dhintay colaadda dhinacooga muddo 4 bilood ah oo dagaalyahanada jabhadu ay dagaal culus ku hayeen dawladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada Eritrea ee gobolkaasi ku soo duulay General Saadkan ayaa 4 bilood ee ugu horeeyay ee sanadkan 2022 waxa uu isku garabwaday tababar gaar ah oo uu siinayay dhalinyarada cusub ee ku soo biirtay jabhada iyo sidoo kale dagaal googoos ah General Saadkan iyo taliyaasha kale ayaa go'aamiyay in xoogagoodu ay si wanaagsan isaga caabi karaan cadawgooda 17kii bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay xoogaga TDF Tigray Defense Forces ayaa qaaday duulaan dhinacyo badan leh waxaana ay sheeciyeen inay agta mariyeen qaybta 8-aad ee ciidamada militariga Itoobiya sheegashadaas oo ay beenisay xukuumadda Addis Ababa isku soo wada duubo saaxiibayaal ninkan General Saadkan waxa uu ka mid yahay xoogaga waqtigan loo aaneynayo in ay awood geliyeen jabhada Tigray Defense Forces TDF ee dagaalka culus kula jirtay ciidamada federaalka Itoobiya waana mid ka mid ah ragga loo aaneynayo in ay ka dambeeyeen guulaha ay gaareen Tigreegu saaxiibayaal qaybteenan qaybta xigta waxaynu ku eegi doonaa guud ahaan hoggaanka ugu sarreeya jabhada TPLF ee waqtigan gacanta ku dhigay magaalooyinkoodii gobolka Tigray oo hoggaaminayo Gabratsion Gabra Makail mowduucaasi intaan ku kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh